بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وصليبان علي بله قدهان أمضى مسلمين تأه قرهان أمضى صوماليين وحانتكو سلام يا سلام تسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحارون تيج على استيمانتا إنان شعبك إي أمضى صوماليين ميلة شوكتب اللو داقو وليبا قارهان أمضى صومالي لان لابا قضب ورنتي آن شعريستي إنان كتحليقيو وحنا كتابتو سيدا أي وحوكا جران إن بدي وحوهي ومركي قوه الرئيسي إنان كهالو شبهده عدالة دونك دوب حرين تصومالي لان إيو هقامين إيو كورنيل عارة إيه سراكي شكرة إيه بيس كمولتري كوية يلطي آن بودلان وچو ديو يكيدا وحيابها سبابي وحي كياني كرتو أيان روتيج على هينان وحوغا كتابتو آن إيو وليب بوشادة وصفوين كالكدي سن آن وغاها الليسا مركان إيجي عرمها بوشادة مركان ايجي ان سوشيال ميديا دا مركان ايجي غولياشا وزيردا ان هوغامي مصبيخي يسفها ايغو هادليا وان شاليسيا انو مدو افتيميو وحيابها سبابي جبهدا اي او جيدديد وان كلا او ان شالي ان كهادلو وزيردن حدا كو ايغ غوبل كتوغ دير اي داد مريد اورايي اي قودبديه اي كجيديين او جودوين كلا لها وزيردا لو سيدايي اما وسوق اتمي غوبل كتوغلير يداد مريد ان انها سان شالها انن قودو كوبن ان كدول استاغ ان شاء الله باذن الله الكريم مركه هوره مر لواد وايد سلاميا ان اصحابت اي بوشدا امده الصوماليه غود اهان اي امده المسلمين تابا وقت بدن كل قادن مايو واسو كوبيا ان وجديد وحا ويه ان انان افتيميو امده لو افتيميو sida ay wax u jiraan waxaanu ognahay Soomaalidu waxay ku maamadaa hadal waa margi oo dhankii loo jeedo uu ka ah waxaanu ognahay social media-da iyo bulshadu marka ciid hadasho ama xukuumadaha haato ama mucaarada haato ama jabada haato qofba meeshi uu doono uu la ka ah fahankuna waa shay qaali ah in waan ku horeynayaa waxaan ku horeynayaa wasiirada waxaana ku dambayn doonaa caare iyo jabhadiisa waxaan ku horeynayaa wasiirada waxaan si gaar ah u tilmaamayaa oo aan doonayaa hadalkoodii inaan u dulistaago laba wasiir oo runtii ku dheeraaday hadal xambaarsan xaraf xumaan oo aad moodaysay aqliga iyo maskaxda deegaanka inay caayeen waa وزير كمالية ده يوسف إيه وزير كبيها مستقاره واحد لا هي هذا كوه الرجال كوره ده يلا كوره وح كسوت شيء ده قبيل بلارن أم جع إيه بيسان كله جيج الصوماليات أورو تشرف كم مدن أمضى الصوماليات سومالي لان كل باحد يدقان قيمة بضن تاريخ الصوماليين يتو سومالي لان ملو عنك كتره هو رير كالربان وحين نوغل نين رير كاس مدة الضبي اللي باتن سنوضو سومالي لان جرتي اي ترسانيين عدالة درو عبورين عدادس هرمر لان دقان اهان يدد اهان يدل اهان با وحين نوغل نين inu koora kamid yahay wasiirada xukuumadda kulmiye ku jira waxaanu ognay inuu wasiir koore ahaa in 72 ka sanadood balla jaan qaaday xukuumadaha kala duwanaa ee Soomaaliland mar uu baarlamaan ahaa iyo mar uu wax kala ka ahaaba intaaba uu ku dhex jiray isweydiin waxa mudan
waan dhegaysanay khudbadii uu ka jeediyey oodweyne. Waxay isugu jirtay ammaan, baanis, aflagaado, kursi, boqol waxyaabood oo kala gedisan bay khudbadiisaasi xambaarsanayd. Hantida uu ku baanayey ee dadka u siidanay waxay ahayd hanti uu ku tilmaamay 500,000. Isweydiin waxa mudan wasiir weliba wuxuu ka soo jeedaa gobol. Hadday baahi noqoto, hadday caburi noqoto, hadday cadaadis noqoto, deegaanka koore ka soo jeeda waa deegaanka ugu cabashada badan, waa deegaanka dhibta ugu badan ku dhacday, waa deegaanka ilaa maanta ciidan ahaan laga wareegsan yahay, waa deegaan aynu ognahay in sifo xooga oo aan kalsoonidii Soomaaliland siinin lagu haysto. Isweydiintu waxa weeye 72 ka sannadood inta aanad koorow aniga ay soo gaadhin, maxaad u qabatay shacabkaagii iyo ummaddaadii iyo dadkaad matalaysay ee ku dhaqnaa Sool, ee ku dhaqnaa Buuhoole, ee ku dhaqnaa Taleex, ee ku dhaqnaa Sanaag, ee ku dhaqnaa Caynaba? Maxaad u qabatay ayaa isweydiintu weeye. Soomaalidu waxay ku maamadaa tiisaba daryeelaad u kala ku dara. Adiga koorow kugu dheeraan maayo, reer sharaf labaad ka soo jeedaa, laakiin waxaan ogahay in reer waliba noocaagaa leeyahay. Annaguba waanu ka leenay noocaaga. In badan baa jirta oo noocaagaasa oo tribe wal iyo degmo wal iyo gobol walba ka soo jeeda. Waxaynu ognay koorow waxaa tahay shakhsiyaadka kooban ee calooshoodu shaqayso si aan caqligoodu shaqeyn. Reer Sool intii caqligoodu shaqaynaysay meel cad bay taagan yihiin. Arrimaha Soomaaliland ka taagan yihiin, arrimaha Soomaaliya ka taagan yihiin, qadiyadooda iyo dadnimadooda iyo deegaankoodana meel cad oo waadaxa bay ka taagan yihiin. Laakiin xubno kooban oo aad ka mid tahay oo aan caqligoodu shaqayn ee calooshoodu shaqayso ayuunbaad kow ka tahay adigu. Waxaan markaa adiga ku oranayaa, halka aad 500,000 ee ood weyne aad ugu baanayso, ee aad 9 wasiir isugu soo raacdeen, ee aad hadallada xanafta leh iyo aflagaadada iyo xumaanta raacinayseen, waxaan kuu ogahay in degmooyinka Soomaaliland ka soo bilow Gabiiley, Salaxley, Sheikh, ood weyne, Buuhoole, Caynaba, waa degmooyin siman. 72 sannadood haddii oodweyne iyo degmooyinka lamida wax lala rabo, waxaa loogu dar lahaa budgetka Soomaaliland baa loogu dar lahaa. Degmada la yidhaahda Gabiile 4 million oo dollar baa u ansaxsan oo golaha wasiirada iyo madaxtooyadu ansixiyeen, sida gobollada waaweyn oo ay gobollada waaweyn qaar ka budget badan tahay oo sannadla ah oo ah ka soo baxda sanduuqa horumarinta Soomaaliland. Isweydiintu waxa weeye, haddii oodweyne wax lala rabo koorow iyo inta wasiirada la socotayba, maxaa budgetka Soomaaliland ee shalay wasiiradu ansixinayeen loogu dari waayay? Su'aasha labaad ee ku gadaaman aan doonayo shacabka inay isweydiiyaan waxa weeye, 500,000 ee aan ka soo bixin khasnadda xukuumadda, ee aan ka soo bixin budgetka Soomaaliland, xaggee laga keenay? Intee in leeg oo dhaqaale ah oo xatooyo abaa meesha laga soo saaray yaalla oo ku maqan? Taariikhda maynaan maqal dad xukuumad iyo dowlad sheeganaya oo lacag intaa leeg intay soo saaraan odhanaya kamay soo bixin qasnadii iyo budgetkii dalka, midna kuma jirto. Runtii waxaan isleeyahay, waxaa halkaa u timaadeen inaa caydaan caqliga, sharafta, karaamada dadka deegaankaa dega. Dad loogu carab laalaadiyo 500,000 oo laaluushana maaha dadka cadaalada baa deeqda. Haddii aad filayseen in Garxajis uu ka dagaalamayey wax iyaga ka maqan, ka doodayay wax iyaga ka maqan, ku mucaaradayay wax iyaga ka maqan, kuma aha. Waxay dhammaan ka soo horjeedaan cadaalada Soomaaliland ka jirta, gees ilaa gees. Waxay u doodayaan oo u hadlayaan oo u socdaan cid kasta oo ku dulman sistamkan qabiilaysan, sistamkan qabiilaysan ee ka jira Soomaaliland.
ma aha inaa isku daydaan inaydu laaluush 500 oo kun la laadsan inaynu dadka idinkoo lacag intaa leeg oo meel ay ka timi aan la garanayn sida oo aan macna lahayn oo aan waxa la waxay horumar ku sameeyay lagu sameyn karaa aanu jirin oo aan dalka dhan iyo degmada dhan iyo kuwa kale aan soo sheegayba aan budgetka Soomaaliland waxba loogu darin inaad maanta tiraahdaan maadaama kacdoon yimi laaluush baanu sidnaa waa ceeb aqliga dadka caayasaan ree oodweyna waxaan leeyahay haddii gobolka oodweyne wax loo tarayo haddii wax loo qabanayo haddii horumar lala doonayo waa in budgetka Soomaaliland ee golaha wasiiradu ansixiyaan sanad walba loogu daraa budget sida gabiilay 4 milyan ee horumarinta ah loogu daray waa intaa loogu ansixiyaa taasaa la odhan karaa waa horumar ka yimi madaxtooyada waa horumar xukuumaddu samaynayso laakiin 500 oo once a time waqti la soo qaado oo ummad lagu laaluusheeyo oo kacdoon la isleeyay ku dejiya ma noqonayo horumar degmo loo qabanayo ama mid gobol loo qabanayo ma dulmano oodweyne oo quri shiikh baa dulman buu hadlaa dulman salaxlay baa dulman waxa weeyaan degmooyin badan balligubadlaa dulman waynu ognahay sida dadka iyo dalka iyo degmooyinka laysu dhaafiyay waynu ognahay marka waxaan leeyahay wasiirada iyo koorahan jabaadiisii iyo ammaantiisii iyo bankiisii waxaan leeyahay niyo soomaalida ku maamaada waa ku celinayaaye intiisaba daryeelaatu kala ku dara anigu waxaan ku aqaanaa inta yar ee dhul bahante ee calooshoodu shaqayso ee aan caqligoodu shaqayn intaasaan adiga kugu dhaafaya waxaan usoo gudbayaa yuusuf buur weeye oo wasiirka maaliyadda yarkaasi waa nin da yar waa nin dhalinyaro ah runtii waa markii labaad ee cay fool xun intii wasiirka ahaa uu miidiyada mariyey waxaynu hore ogeyn inuu ka yidhi masrax uu ka hadlayay reerka dhan ee dhul bahanta la yidhaahdo ayaa wuxuu ku tilmaamay dad aan diin lahayn oo dhaqan lahayn oo wax kastoo xubi xagaa kaga yimaadaan Soomaaliland oo masiibo allah waxaan sii yarka cayda xagga loogu soo dhigay wayd ogeydeen markaatina waa ka haydeen ummad dhan oo shiikh iyo shariif iyo karaamo leh ayaa wuxuu ku tilmaamay in aanay muslimba ahayn wuxuu ku tilmaamay inaanay dad jiraba ahayn xumaan kastaana ay xaggooda ka timaado maanta oo uu ka hadlayay halkaana wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo caare waa khamriyacab buu yidhi waa khamriyacab nin khamriyacabi dalkan kama talin doono aqoontaa shaqayn doonta waa hadaladiisii waxba ka duwi maayo waa intii uu yidhi aad miyada ka dhagaysateen laakiin waxaan isu weydiiyey waa runtii aad isu weydiiyey halkan baa dhulkan Maraykanka la yidhaahdo waddankan Maraykanka la yidhaahdo ayaa waxaa jira dadka madow ayaa xilligii ay xornimadooda u dagaalamayeen waxay u kala jabeen laba qaybood qaybi waxay noqotay qayb halganta oo aan biqin oo xornimadooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda iyo madownimadoodaba ku jihaada isagoo dhimanaya weli dagaalamaya bay ahaayeen qolana waxay noqdeen gruubyada waxay noqdeen gruubo u hoggaansama gumaysiga oo guryahooda xaafadaha cadaanka raashinka u kariya beeraha u fala fardaha cawska u dhiga lo'da u raaca gruub noocaasa ayay gruub noqdeen labadaa gruubbay u kala jabeen qoladii ciddiyaha ku dagaalamaysay ee madoobeed waxay u bixiyeen gruubkii ogolaaday ee guryaha weelka u xalaayay niger house baa la dhahaa niger house haddaad maqasho niger house waxa weeye waa qolyaha u hoggaansamay gumaysiga yarkan waxaa leeyahay waa niger house wax kale aan ku qiimeeyo garan maayo waa niger house waa inaan yaroo ku soo koray 26 June 27-kaas sanad ay ababinayeen Sacad Muuse waxaa xaqiiqo ah inankaa qoloftiisu
qoloftiisu qoladana waxay yidhaahdaan maraykanka waxay kala yidhaahdaan outside black and inside white. yarkani qoloftuna waa garxajis, quluubta iyo calooshna waa sacad muuse. taasa xaqiiqa, taasa xaqiiqa. waxa weeye weligay ma arag nin weyn oo odhanaya ama marshax la soo istaagaya hebel waa sakhraan. wuxuun baan aqaanay, wuxuun baan aqaanay habluhu markay cadhoodaan ay ragga caayayaan baa waxay odhan jireen kee makaa naakaasi waa sakhraan oo khamrigu isku shubaa. yarku ma habluu la soo koray? ma hablo ayuu la soo koray? habluhun baanu ka maqla jirnay warkaasi waa sakhraan oo khamrigu isku shuba. ninka weyn ee qof ninku caayaya waa sakhraan, dee waa sheeka dumar sina waa u buuran yahay. yarku ma cidiyo castii hargeysaa? maan fahmin, maan fahmin. yarkaa intaasaa kaga baxayaa qolada garxajisna waxaa leeyahay ninkaas waa qoloftaa garxajisa, laakiin quluubtiisu inaga maaha. sidaa ha la ogaado, kuna dheeraan mayno. in badan oo noocaasna waanu leenay, geedna waanu ku xidhnay. nin kasta oo baydhana geed baanu ku xidhi doonaa. wuxuun baanu la saaxiibnay inta cadaaladda la saaxiibka ah, reer kasta ha ahaato. inaha waxaan kaga baxayaa wasiiradii macnahoodu xambaarsanaa in la dejiyo gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo Daadmadheed, iyadoo ujeeddo gaara laga leeyahay. kacdoonku ma aha goboladaas oo qura. kacdoonku dhammaan ummadda reer Soomaaliland intii cadaalad darrada diidan gacmaha isqabsadeen. ninka dhagihiisu maqli kari la'yihiin cadaalad, ninka dhagihiisu maqli kari la'yihiin Soomaaliland la wada leeyahay. in badan baa ka xanaaqaysa baraha bulshada marka lagu qoro Soomaaliland la wada leeyahay oo muraad lacaysa. in badan baa ka xanaaqaysa marka kutaa Soomaaliland la wada leeyahay baan doonayaa. waa qofka cadaaladda ka fog iyo cadaalad darrada dugsanaya ayaa taa ka xanaaqa. madaxtooyadaana ka kowan madaxtooyada ee ka kowa. inaha waxaan kaga baxayaa wasiiradii faraha badnaa ee laystaba dhigay, ee ujeeddada ay xambaarsanaayeen iyo dhaqaalaha yare ay sideen uu ku socday, uun in laysyidhi warmalaa beelo gaaraa jabhada noqday, warmalaa beelo gaaraa kacsanee baldejiya. qaabkana qaabkii lagu degi lahaa maaha. cadaalad baa dadka deeqda ilaa Boorame iyo ilaa Sool iyo ilaa Sanaag. haddaan cadaaladda helin, nin waliba wuu tashanayaa, nin waliba wuu tashanaya. taasa xaqiiqa. ha ku daydayina cadaaladda 500,000, ha caayina dadka caqligooda iyo karaamadooda. inaha waxaan kaga baxayaa wasiiradii aan arkayay in system olola ah loo soo diray ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheer wareegayay. waxaan kusoo noqonayaa jabhada Caare oo kulley ah markii ugu horreysay aan ka hadlo. Caare waa taliyihii qaybta saddexaad ee ciidanka Soomaaliland, ciidanka qaranka Soomaaliland buu ahaa. waa dareemi karaysaa marka lagu dhaho waa taliyihii qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Soomaaliland, awoodda iyo baawarka iyo baaxadda iyo aaminaadda qaranku ka qabay, waa dareemi karaysaa. isweydiintu waxay tahay muxuu ka cadhooday, maxaa sababay inuu jabhad samaysto? baraha bulshada waxaan ku arkayaa in badan oo isla dhex maraysa fikre kala duwan iyo waxyaabo kala duwan. waxaan arkayaa wasiiro laftarkoodu leh mar haddii dagaalkii labada beelood ee Biciidiyo Sacad Yuunus dhameeyey, Caare muxuu doonaya? shacabka in badan baa su-aashaa isweydiinaysa. aan dub ugu laabto, Caare ma wuxuu ka cadhooday labada beelood oo istiray? ma wuxuu ku maqan yahay labada beelood oo istiray colaadooda? waa maya weeye, afkiisana waa ka caddeeyey markii uu goosanayay dhawaaqii laga duubayna waad ka dareemaysay. labada beelood oo istilay, laba beelood oo walaalo bay ahaayeen, isu aftiya, habar wadaaga, ilaahay wuu soo gebagabeeyey, waanay soo dhammaatay nabadgelyadoodii. ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa, inta ku guulaystay baanu ugu xamdinaqaynaa, iyaga ilaahay garasiiyey nabadaanu ugu xamdinaqaynaa. waa ilaahay mahadii in labadaa beelood dabad ka dhex dhalato. labada beelood labaduba dulmi bay ku qabeen xukuumadda Soomaaliland, degaan ahaan iyo dad ahaan. dad hadhay bay ahaayeen degaan ahaan, dad dulman bay ahaayeen degaan ahaan, midna kuma qabin
wax faa'iido ah xukuumadahan mana soo gaarin resourceka iyo horumarka xukuumadaha intaasoo jiray xabadda waa la isugu dhiibay haddii ilaahay maanta garasiiyey iyaga waanu hambalyeynaynaa intay gashay wufuuddii gashay nabadgelyada ka dhalatay taa aan aaminsanahay ayuu caarana ka aaminsanyay waanu caddeeyey caarre tii uu tabanayay tii uu ka goostay lama dhammayn waxaa la dhammeeyey tii labada beerood ummadda reer somalilan iyo ummadda soomaaliyeed cid waliba way ku farxday colaaddaasoo afkooday qof walibana wuu hambalyeeyey isna kuwa hambalyeeyey buu ka mid ahaa ee doonayay inay nabad dhacdo ayuu caarre kow ka ahaa nabaddii reeruhu hadday dhammaatay oo maanta ay nabadkooda nool yihiin waa hambalyo laakiin caarre tii uu ka cadhooday iyo tuu ka tegay waa cadaalad darro wuxuu dareemay isagoo ah taliyaha ciidanka qaybta saddexaad ee somalilan ee gobolka sanaag xaqiiqsaday cadaalad darrada ka jirta ciidanka qaranka somalilan inay iyagu ka dambeeyeen inay beelaha isku dhuftaan inay iyagu hubka isugu dhiibayeen inay iyagu abuurayeen colaadda baritaalla waad dhegaysanayseen maalintii uu goosanayay hadalkiisa inuu lahaa maxaa loo kala qaban laayay maxaa u kala qaban laadin labada beelood midna muu jeclaysanayn muhiimaddiisu waxay ahayd in dawladdu iyadaa dalka haysa ee si dawladnimo a u gasho oo cadaalad u kala qabato oo u cadaalad samayso wuxuu xaqiijiyey oo ogaaday inaan ciidanka qaranka somalilan iyo guud ahaan maamulkan uu hogaaminaya ina biixi iyo kii ka horreeyay sidaaya toona aanay oolin wax cadaaladii taasuu xaqiijiyey ninka markaa leh war labadii beeladu heshiisiyey caarra muxuu doonayaa caarra beel duulaan kumu ahayn nabadda dhammaatayna wuu ku faraxsanaa caarre isma hayaan beel biciidana isma hayaan sacad yuunisna lama safna waa sarkaal ciidan sidii kuwii siyaad bare ka goosteen buu uga goostay somalilan cadaalad darruu dareemay weliba kowka ah ciidanka militariga qaranka somalilan ka lagu tilmaamo oo anigu iyo isaguba aanu u naqaano ciidan beeleed huwan shaar qaran ciidan beeleed huwan shaar qaran ummaddana loogu tilmaamay inuu ciidan qaran yahay sida saxda ana ah ciidan beeleed lama dhammayn xalkeedina lama gaarin lamana gelin tabashadii uu caarra ku tallaabay iyo saraakiisha kaleba iyo jabhadda la socota midna lama taaban midna lama gelin weli waa taagan ilaa inta laga helaya taana caarre halkaa uu taaganyay buu taagan yahay annaguna waa ku taageersanay cid kasta oo cadaalad darada ka dagaalamaysa waa ku taageersanay waa kula soconnaa waa ku raacsannay waa kula hawlgelaynaa naf iyo maalba waanu la qaybsanaynaa inta meelaha kale caarre waa keligii iyo waa shan mar iyo waa toban marna jabhad kasta oo adduunka ka bilaabantay waxay ku bilaabantay shaqsi ama laba abuuray baysna meel kalun bay ka qaadatay waanay ku ballaarataan taariikhdana lama hayo boqolkiiba sagaal iyo sagaashan jabhad guuldaraysatay itaalka maanta soomaaliland leedana waynu ognahay war ninka madaxtooyada fadhiya iyo cadaaladda diidan ee soomaalilan la wada leeyahay diidan ee indhaha ka qarsanaya haddii uu diido in miiska wadahadalka iyo nabadda laysugu yimaado cadaalad la helo xabad iyo qori baa laysugu imanaya taasa xaqiiqa khasa buu miiska kusoo fadhiisanaya waxaynu ognahay intee in leego waxyeelo abay geysan kartaa jabhadda iyo nidaamka aminka dilaacay waxaan anigu aaminsanahay laba bilood saddex bilood gudahood hadday sii socoto inay gacanta somalilan kaga baxayso muddo laba bilood ama saddex bilood sanaag iyo soolba soolla raggii lahaa waa u diyaar sanaagna raggii lahaa u diyaar garoobay hadday taasi dhacdana xaqiiqo waxa ah inaan boorashka lagu cabayn hargeysa inaan buskud lagu quraacanayn in wadnaha iyo beerka laysugu imanayo oo ay halka ay u dhimatay soo gaadhayso dooni mayno dalku inuu naga dubo nabaddarre ciida dooni mayso laakiin cadaalad baa la doonaya cadaaladda haddii la diido nin waliba halkii uu lahaa buu ka talin doonaa jabhadda caarre waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan inuu yahay mujaahid muuse biixaa mujaahid sheegta
isbu mujaahid wuxuu ku noqday la dagaalankii daarood ayuu mujaahid ku noqday iyo dowladdii siyaadbare kanna wuxuu mujaahid ku noqonayaa oo ku yahay la dagaalanka jeegaanta iyo musabbixi iyo cadaadarada kartee soomaaliya halkana waxaan weliba baaq uga dirayaa samaroon beelaha samaroon oo in badan ka cabanayay cadaalad darro ka cabanayay bays baan maanta jira haddii aad u diyaar tihiin dalkiina iyo dadkiinaba inaad difaacdaan ha la isugu yimaado wuxuun baanu u aragnaa caare iyo jabhadiisa miisaan kale iyo halkaa ay mareen inay niman cadaalad cadarro ka tegan yihiin waxaynu ognay ciidanka milatariga ee carar ka mid ahaa iyo saraakiishii kale tallaabayba shan iyo labaatankii sanno ee u dambeeyey somalilan saddex ilan oo ilmaadeera ayaa isu bedelayay taliyaha guud ee ciidanka qaranka somalilan shananka ciidanka qaranka somalilan war miyaan ragga kala geyin war miyaanay somalilan ahayn war miyaan ciidanka la wada lahayn maalinta muuse biixi ka qaado janannimada ninka sacad muuse ee uu ka dhigan inaan sacad muuse ahayn ee uu ka dhigan inaan habar awo lahayn ee uu ka dhigan inaan jeegaan ahayn ee somalilanta kale ah maalintaasaynu xaqiiqsanaynaa inuu sharcigii u lahaa uu sarreeyaa sarreyn doono saddex nin oo ilmaadeera ayaa tan iyo somalilan intay jirtay isu bedelayay jananka ciidanka somalilan war ma ciidan qaran baa mise waa ciidan beeleed ma ciidan qaran baa mise waa ciidan beeleed sida loogu tilmaamayo ciidanka caare jabhad ciidan beeleeda bay tanna u tahay jabhad ciidan beeleeda nin walibana dhulka inbuu ka degaa runtay isugu imanaysaa haddii loo qabo inaan la taageersanayn caare debed iyo guda waanu taageersanay naf iyo maal iyo adinna waanu la qaybsanaynaa ilamaa iyo inta laga helayo cadaalad dadka cadaalad darada taageersan dadka cadaaladda taageersani gacan quray ku wada fadhiyaan somalilanna meel quray isugu wada imanayaan caaraanay kusoo ururayaan nin kasta oo cadaalad darro tirsanaya hal meel ubuu isugu iman doonaa waanaynu ognahay gobollada go-doonka ah ee 72 sannadood shacab ahaan dad ahaan degaan ahaan la reebay buurame sool sanaag iyo togdheer saddexduba way dulmayeen waynu ognay cashuurtii shacabka reer somalilan wada lahaa saddexda meeloodo lagu qaado waa gabiile waa berbera waa hargeysa cashuurta guud ee somalilan waxay isugu timaadaa hargeysa caasimadda ah cidda gacanta ku haysana waanu garanayna ilaa maayar ilaa madaxweyne xuduudkaa dheer ee aynu la leenahay somalilan etoobiya ee waxa la wixii etoobiya kasoo degay iyo waxaynu u dhoofinaynaa maraan iyada oo jifo kasta oo somalilan ka midi degto ilaa dhulbahante iyo ilaa samaroon inta u dhaxaysa ay la leeyihiin xuduud ayaa waxaa lagu soo ururiyey gabiile meel hoos timaada mooye meel kale cashuur laguma qaadi karo waxaa loo samaystay xeer kale yidhaha horaan ugu hadlay xeer tuarif 2000 ina cigaal baana sameeyey waxaa la wixii etoobiya kasoo gelayay cashuurteedu gabiile bay ku dhacdaa waxaa la wixii dekedaa berbere kasoo gelayay berberoy ku dhacdaa waxaa la wixii arigii sool iyo sanaag iyo togdheerna cashuurta berbera lagaga qaadaa oo waa la soo dhaafiyay gobolladii xoolaha lahaa cashuurta guud oo dhammina waxay isugu soo dhacdaa hargeysa dadku waa inay fahmaan caqliyan waa inay fahmaan systemka loo xidhay dalka waa inaydu fahantaan systemka ubadkiina iyo dalkiina iyo degaankiina loo reebay ma jirto cashuur somalilan laga qaado oo aan ka ahayn shilimaadka yaryar ee islaamaha wartada fadhiya laga qaado tog dheer iyo sanaag iyo sool midnaba intaasunbaa dubugu noqoto waa shilimaadkaasoo iyadana dowladaha hoose iyo kuwa degaankaa cuna cashuuraha waaweyn ee dalka horumarka lagu sameeyo saddexdaas meelood bay tagaan inta kalena waa lucuqmati dalka systemkiisu nuucaa yahay ayaa maalinba inta 500,000 la qaado laysku dayayaa in ummadda laaluusho waxaynu halkan
وقدر يا باك ومضى شعل عدالته يا عدالة درتها تيتن اتشعل سومالا لو دلي وحا لي هلا تاجر عري هلا تاجر عري اما ميس كان لي سو ايمان او خبا لا ودا ييلان اما دوي اما دوي دمي ولا بداس لكن انا ييلي ما يعتاد قلب كلبات يا اندوري هلكن ان كسي دايا وحا ويه ان وي فرميسا هاوشي دينا وا لوو جيره ان حفيسيدي دبده ee jabhada cadaaladoonka dubuxin Soomaaliland laga furi lahaa iyo sifihi looga dhaadhicin lahaa dhamaan dawladaha international community-ga ah u jeedada jabhada cadaaladarada ay ka arartay intaba waanu wadnaa gacantaanu ku hayna waana yeelan doonta xafiiskadii dabada waana yeelan doonta gudidii siyaasadda ee dabada dhamaan intaba gacantaa lagu jiraa hadii loo qabo waynu arki doonaa mudayr gudahood مدير جدهود إن شاء الله بإذن الله كنوارك دونا جوجل بان إدي ودرتشين يا عروة هي أنت الرعدي يتبهد يسبو عداد كعرين إن كمو عرين وحي وكعتبنا يي يوحي تبهد استبنا يسي بند الله مرضم مين عداد رأسه ما لان تعلب وكعري تعيدا كران كده دي ستالا إعيدا كبير كأوي هاي ومضل بنتو اللي وش يجيب وحوجا قالوا أها تليها صدحات قوتة صدحات كران كسوما لان بوها وانين حق بدن هيا وانين حالد سومالان اوك تاسين اوغن هي تانا الا لا دمهيو دمان ميسو كنتي هدي لا يريستو اندا لا قرسد سدي كوي هورنا فائده ولا غاري دلك هو سنمي ددك هو سنمي شعبك هو سنمي حكمك هو سنمي وحان كهيا ان بيخي مركيو معارضك اها حسبيو كلميه ايغنا كاين خليك الدولودي داهر يالا كاين ايا انت مدحتو دي استاغين با وحي دادين dhinged baan kaaga soo saarayna faqash baa too dhinged ayaanu kaaga soo saarayna madaxtooyada daahir yala kaayno maanta waxaanu leenay qori caaradi iyo xabad baan muuso madaxtooyada kaaga soo saarayna hadii aad ku soo dhici weydo dariiqa cadaalada aad baan di salaamaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh